ورحمة الله وبركاته. waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca waftigan iyo ka qarankaba reer Togdheer dhowrkii maalmood aanu la joognay soo dhaweyntii ballaadhnayd ee xamaasadii kalgacal ku dheehay midnimada dadka iyo magacii Togdheer oo midaysan oo isku qof ah oo horumar u wada jeeda waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa aad iyo aadna waa idinka mahadnaqaynaa waana idinku baaraynaa waana idinku ducaynaynaa Togdheer waa araxda Soomaaliland qofka qaarka hore iyo qaarka dambe waxa isku xidhan waa arax hadday araxdaas ku dabacda ama ay wax ka galaan seexar maysid socon maysid waxba qabsan maysid Togdheer bari iyo galbeed isku xidha goboladii bari iyo kuwii galbeed labadaba waa la dhaqan oo aftaqaana xarun dhexdhexaadana way u tahay xaruntii ilaa iyo intii dawladda dhisana xarun baa ahayd gobolada bariga marka gobolka Togdheer hadduu Togdheer dhaafo hoos uga dego ogow idinkoo quramaha qaranka dhan baa degaya qaranka isku xidhi maayo dhibaatooyinka guud ee qaranka jireena haddaan Togdheer u guntanin hore u dhammaan maaya hadday bari dhibaato ka jirto Togdheer xil baa ka saaran hadday galbeed ka jirto xil baa ka saaran marka maanta sasaanka Togdheer ka muuqda waa Togdheer caafimaad qabta midaysan horumar Togdheer ku wada hadlaysa ku wada hadaaqaysa midnimo qaran ku hadaaqaysa haddii la yiraahdo qaranka iyo difaaciisa u wada heelan shalay intii badnayd labadii gelin waxaan dhex soconay Togdheer iyo burca galbeedkeeda yani yuhuunta ka jirtay qaran daafaca iyo dadkaas oo soo baxeen iyo niyadda ka hadlaya wadayaabaysa marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay idinku ducaynaa in halka hore uga sii wadaan xilka qaran haysan Togdheer ahaan xusnaataan inaad tihiin laf dhabartii isku xidhaysay Soomaaliland marka ay noo ilaalsan laf dhabartu inay caafimaad qabto oo shaqaynayso oo la jimicsan karo oo la ordi karo oo culays badan la qaadi karo mar haddii aan dhabarku ku fayo yahay marka halkay qaranka ka jirta Togdheer ha ogaato xilkaana haysa saarto maantana xarka waa haysana aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa Togdheer waana guntataa bariga galbeed dhibaatooyinka jira waana ka guntataa waa in doorkii ay qaadan jirtay ay qaadataa ee ay taariikhiyan u lahayd magaalada Burco waa runtiisa sheekha 7 webi iyadoo webi lahayn 7 bridge ama 6 bridge markii la sala sharxay injineerada sheegay waxa la yiri webigan dhex maraa 8 kiiloomitir ka badan magaalada dhex maraa waana webi hoos godan ciid baa laga guray mise biyaha aad goday yani webiyaasha caadiga togaga caadiga ingega uu ka dheeri oo deemka halka inaga soo horjeeda malaha 6 mitir way gaaraysaa 5 mitir way gaaraysaa kolka qofka meel ka talaabo heli maayo dadka magaaladuna way fidsaa waa la batay oo way fidaysaa marka intan in ka badan u baahanaysa dadka ka shaqeeya geologiga waxa la sheegay waxay yiraahdeen webi Shabeelle biyaha sanadkii mara waxa ka badan Togdheer kuwa mara inta roobku daayo xooga uu ku mara uu dhulkana ku qodaayo khatarna iyo wixii dhex maray uu qaadayo marka waxay u baahan tahay in waliba qaar ka badan loo dhiso tusaale fiican dawladda hoose way idin noqotay iyo odayaashiiniyo magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dawladda hoose aan warbu ahayn oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahay aan moodin kuwaas loo kaga daran doona magaalooyin badan ayaad kaga daran doona webiga engegay inuu birish baahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin taasina waa tusaale wanaagsan wax qabadkii abaabulkana waa aad iyo aad baa wanaagsan si xoojiya ood weyne iyo Burco iyo inta u dhaxaysa dadka aan arkay reer Burco laba qodob bay isku raacsan culimadu waxay markaa xadiiska hebel waa muttafaqun calayh Togdheer waxay muttafaqun calayh ku tahay wadada Burco iyo isku xidha Hargeysa iyo garoonka taasina waa Ilaahay lagu mahadiyaa Burco labadu gutay waayo labaduba waxa la sheegay horta waa heer qaran heer Togdheer ma labaduba waa mashaariicda heer qaran heerka qaranna dawladda dhexe ayaa mas'uuliyadda inta badan saaranta wixii lagu kabaana waa wanaagsan marka waanu arkaynaa labadaba ay taal wuxuu naga reebay mooyee mashaariicda bari iyo galbeed ee heer qarana waa arkaynaa waxay taban naga reebtay mooyaan gobol walba kaas oo kala yaalo heer qarana waxaanu si sheegaynaa doonayna la wadaaga dadka oo dhan waxaynu garoonka Burco dhis karaynaa oo wadooyin badan dhis karaynaa oo ugu horeyso taa u dhaxaysa ceergaabiya baran oo ay ku xigtay Jabuuti iyo Boorame oo ay ku xigtay tan Oodweyne iyo Burco iyo biriijyo badan iyo iskuulo badan oo baahan waxaan dhis karaynaa
markaynu waxyaalo badan yarayno lacagteennu waxay ku baxdaa inta badan gurbi dagaal waliba waa kii beelaha habeenna dawladdu ma seexato aroortii markaad soo toosto waxaad xaggee saaka wax ka dhaceen markaa gurmud beeleed colaadooda waa inaynu ka baxnaa oo ka tashanaa oo isugu tagnaa oo caqli u helnaa waa qodobka ah waxaan waynu qabsananaa isla maqli mayno isaaminay waynu ka baxnaa maanta gobolka togdheer iyo oodweyne iyo sool iyo saraar waxay u badan yihiin marka la sahamiyo gobollada laga sahaminayo shidaalada ee nimcadu ku jirto haddaad gaari istiida soo kaxayso hadda ku biyo qodaaya gaari raroo biro badan saaran yihiinba koox carar soo qoriyna seetaa ka hor imanaysa waxba dhulka hanoo baraysa hanoo ahaadee waxaa laga yaabaa aabiyo uu ku dhabeeray oo awogii gaajaa ku dishay oo isagu waxba kuma hayo dhuxul bulshadaya geedkii iska gubaya haddaad taa dhulkaan wax ka soo rarayno isugu nimaadana bal waxbaa kulli waa lagu dhacayaa waardiin buu haya waxaynaan garanayn wadkiisa walaal wadkii diili lahaa oo gaajadii faqriga ahaa ee lahaa aynu ka tashanno ayuu xabad ku ilaalinaya cariga taabahay dilay war aynu wax ka soo saarno ninka ajaanibka ah ee lacagta leh ee aqoon leh ee shisheeyaha yurubkeena ama maraykan ama carab dee muxuu kuugu imanaya wuxuu kaa doonayaa inaad wax wadaagtaan isna kaa macaasho adna aad macaashto wuxuu kaa doonayaa ixtiraam wuxuu kaa doonayaa soo dhoweyn wuxuu kaa doonayaa nabadgeliyo wuxuu kaa doonayaa xoolihiisu gashada inuu ku aamina inaad siin karayso laakiin qacdu horeba haddaynu isqabsanno uun dee waa mashkalad marka madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo saxaafad iyo dawlad waanu isku tagnaa waryaalehe haddaynu soo fadhino waynu isla hadhaye inamadu way shaqalaayihiin dawladdu shaqa ha keento dee waayo dawladdii halkay lacag soo laga ogolaado shaqaha la abuuray ogolaada dhulkii hala baadhay ogolaada aynu sadeecno aruulba haddaad tiraan dagaalkayga u gurmo inankana shaqa geyn labadii layskuma karaayo ma inankaynu shaqa geynaa mise dagaaladaynu u gurmanaa waxaynu u baahnayna mawduucyada waan ku noqnoqday waana ku noqnoqonayaa waayo waynaynu ogaan halkay dhibaato inoo taalo salaadiintii ruwad go'e cuqaashii ruwad go'day culimadii duca ka dhammaatay dawladdii rafaad dhammaysatay dee dadkani waxay u bahan wax fahmaan oo colaadaha la yaray waa ku celinaya burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado midnimadaana allah inuu xoojiyo kanna waa dhagax dhigaynaa dawladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa togdheer raynta kale waa laga rabaa handaraabkiina lama furaaye iminka marka hore handaraab qulu ahaa baa loola jeeda keligii iminkana waxaa la keenay mid ilaa si caddeena waa qufulnayn binaana khasnada marka la xidhaayo nimanka khasnaacda lix jeer bay ka koro ku rogaan haddana ku kaloo sagaalay ku rogaan haddana ku saddexaad bay ku rogaan dee annagu xogaan hor dhibtaan waa qufulina waa adkaynaynaa meelay muhiimkuun bay ka soo baxaysaa deenaas caraaran wasalaamu calaykum waraxmatullahi